shirka amniga qaranka oo muddo loo cishaa ka socday magaalada Baydhabo ayaa laga soo saaray warmurtinaya dhinacay badan taabanayay oo ku xusnaayeen qodobada isku afkartay madaxda kulanka ka qayb gashay dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka qodobada shirka la isku afkartay ayaa waxa ugu muhiimsanaa arrimaha amniga iyo arrimaha siyaasadda waxaana faahfaahiyay qodobada la isku afkartay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed qodobka koowaad arrimaha amniga Golaha markii uu dhageystay talooyinka ay soo jeediyeen gudiga farsamada ee amniga qaranka tixgeliyeen aragtida iyo talooyinka ku saabsan amniga dalka Golaha wuxuu isku raacay qodobada hoos ku xusan 1 madaxbannaanida Golaha amniga qaranku wuxuu adkeynayaa midnimada wadajirka iyo madaxbannaanida Soomaaliya in ay tahay lama taabtaan 2 ka hortagga khataraha Golaha amniga qaranka markii uu dhageystay khataraha amni ee argagixisadu ka geysanayaan dalka waxa uu adkeynayaa in la dardar geliyo qalabaynta iyo tayeynta ciidamada qalabka sida labada heer lana siiyo tababarro iyo xirfado la xiriira qaababka looga hortagi karo falalka argagixisada qorshaha kala guurka Golaha amniga qaranka wuxuu ansixiyay qorshaha kala guurka kaasoo loo arkay inuu yahay qorsho horseedaya in Soomaalidu hanato kuna filato amnigeeda iyadoo la raacayo talaabooyinka soo socda 1 in si wadajir ah looga mira dhaliyo fulinta wajiga koowaad ee qorshaha kala guurka oo dhigaya qaabka lagu howlgelinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska ee labada heer oo ay ka mid yihiin daraawishtu Madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirka soo xiray ayaa sheegay in dalka ka dhacayso doorasho hal qof iyo hal cod sidoo kalena waxa madaxweynuhu intaas ku daray guulaha amniga iyo wadaaga kheyraadka ee shirkan laga gaaray waxaan ballan qaadnay in 2020ka dalka uu galo qof iyo cod inuu galo waxa caadi ahaan jirtay waqtiyada xilka way soo dhow yihiin oo doorashadu dhowdahay in markaas la ordo oo qabanqaabo la galo kadibna waxa bay farax ka baxaan laakiin annagoo hal sano iyo 4 bilood iyo 5 bilood joogna yaan waxaan go'aan ku qaadanay in aan ka howlgalno qaabkii iyo habkii doorashooyinka loo gelin lahaa 2020ka arrintani waxay ku timid midnimo iyo leadership hoggaan sax ah aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa sida aan kulligeen isugu xilqaanay oo aan uga gaarnay go'aan inaan bilaawno hadda oo aan ka shaqeyno sidii annagu masiirka ummadda Soomaaliyeed aysan gacanteena uga bixi lahayn oo aan u bilaawno sidii aan ummadda Soomaaliyeed uga ballanqaadnay in uu noqdo electionka 2020ka mid qof walba oo Soomaaliyeed uu ka qayb qaato oo hanaan hufan oo transparency ah uu dhaco arrintan marka wadaaga maxaan ku raadaa kheyraadka ee na dhex yaala ama resource sharingka iyada naftigeeda aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa maxaa yeelay dadkeennu muddo badan bay dhibaato ku jireen wax alla wixii kheyraad aan leenahay annagoona heshiis ka gaarin cid imaan karta ma jirto marka taasna runtii waxay la tahay waa guulo waaweyn aan gaarnay oo taariikhi ah inaan isla gaarno taasna iyada naftigeeda waxay ahayd midnimo dhexdeena ah iyo wada shaqeyn runtii noo bilaabatay mukhaar abdulle jaamac warbaahinta dowladda puntland garoowe